sportivi. صباح الخير اكس مظلي. صباح الحميده. تلي وقت سلام. صباح الخير اكس مظلي. ماذا مرودو؟ مرودو قديم كجرتا. صباح الخير اكس المرو. صباح الحميده مستر دي كوستا. صافر يسلم. مهد سند. شاهو كيف؟ وين مرو؟ مهد سند مركل مرو. kulan keenna iska muhiim ah sida darteed dalkan u yimid adeeg balanka degdeg ah waxaad u dalbanay saarin degdeg ah ayaa jirta Soomaahan okay soo daa maru daawadiyaa faylkan wax ii soo gudbiyay ciidamada sirdoonka dalka waad ogtahay burcadu dalkeena inay qas iyo qalalaas ka wadaan haddana mar labaad ayay waxay doonayaan inay qaraxyo ka dhigaan madaxdoodana laba maalmood ka hor baa la qabsaday waxaana la yiraahdaa yaquub برعت يا بوليس كبير مركب ورين كتب نوي أورتين وحين أورتين إسكولات كلكتا كمتا إسكولات كاسن أي خمسين حسب جي عقوب حبيب وين حسب جي أصلا الله يهاد بوليس كر ما يكون رسي أنا جن محاسبين أبوي كسب بعدون ورين كاسن إلا يهاد إسكول كي كسوين إنت لا يهاد ورين كاسن من جرت ورين كسب بعدون أنا يهاد نسوي شيء نظام كسي أصلا داخل ها dad kaas meesha qabsan dawladda codsiga cusub codsigood in loo fuliyo baahin waxaanu ku hanjabay iskuulaadkaas ciyaalka ku jiraan odal inay dilayaan dawladdu haddii ay ku qaadato meesha ciyaalka ku jiraan ciyaalkaas ma ku baabayaan talo maxaa soo bixi doona wararka dambe waxa soo bixi doona sugi doona ilaa ay hadda wax la sheegin ma lahayn askartaas inay meesha weerar soo baahin ciyaalka la isku baa soo baahin nimankaas inuu soo qabto loo baahin maxaa la qabtuna shacabkan ilaa ay ka cabsan yihiin balanta la qaadi aabi oo dawladda ay qaad ciyaalkaas inuu soo badbaadi waa isku kala badbaadi waana khasab midaas mas'uuliyiinta iyo xukuumadda dhammaan waa la sugayaa warkooda ilaa ay hadda maxkamaddu waxay ku wareersiin dadkaas codsooda ma u fulin doonaan masweer ay ku qaadi doonaan haddii ay ku qaadaan meesha ciyaal ay ku jiraan ciyaalka ay ku baabayaan بدر تلي استياري وين بحيناي مرحبا تلي ما داي وين جوا تلي إشارة فعل ماي تلي حملها من عن صوت ما هاي يعني ما بحي سبادر إن هذا فهم تأسك تي إنك وحنا وش علينا سيدوك هندية كلكتا إن متقنا نوع مهين سبادر باي نو بحنا نو هكتنو maxaa dhacay maya waxaa waay tali inay fahantay isku day horta ma baxay aniga waa waalinahay
warunta uu walan yahay laakiin ma uu walan yahay bataqana dalkiisa naftiisana uu u horeeyaa dalkiisa عم حجران انت محدنا استاجس انت ليه محدعي يا سان عدي قال هوي عم حجران هوي قرح كلالك انت محلي وتجسي عدك كل كل ملايا انا لا محك بطا اذيكو رالي قاريك صفول صوصع هي وانك اسكول كوان هنا وحنا كاركي الفيسبوك اغا وحكا المجران تالي تالي كاملوينك اسكولك وحد دونت واتك داون كرتا هادي ادونت هاكر كسامي اي وانك اي بي او كليم يعني شاب يا بدلت هادي غني يا اخي انت او كلي اي سامي واتجيبين كرتا كاملوينك اسوحكو جرمو وانتا وانا اي اي maan walba codsi igu wareeriyan waa u wada shaqadad maxaa kala sameeyay asameeha ayuu tali waqti badan ma heesano tahay waxaan rabaa bandar shaashada inoo noo soo muuqdo bandar ah bandar ma sameeyaan inay fahantay isku day ciyaal yar yar ayay nafsadooda halis ku jirtaa aan basaas nim ka wadiyo bandar gudaha diska waxa ay xiriiri isub bahay أصحابي بندر وديار ديار متين هاتلي هاتلي هول قالك ديار موتين تلي واحد سجن وأمرك هذا سيف يعني إذا جيس أنا جانا كسرعي أنا كسو وير ريا إذا كنا بنك هو سوى أنا كوير رتان قفل بنو واحد ربع بوسيش كيسين وقعد كذا قبر مين ما قشا هي الكلام نقول هذا جاي أنا كوير ساري وين هذا هذا كي يجي حسوسنا هذا أمر لا أنت هذا يانا طلاب الله قادم وين تلي وين عن ديار مي ديار مي هذا هي الكسر اللي بتيجي سو جاري هذا وين دقيه أوكي وين تلي بندر عن ديار مي يعني لكن بندر وكسلام ولا قاخد أنا صوب أنتو جوعان باور كده نعبم بتك قصته أنا محيك ودعكر إيشك بمركه هاي وادي مه
ما عطري وادي ميسا حدين انت ما بمحي دنبها انيك ما حان حو صبرت ان انت ولي فالك فالة دي دي سميان عبان لي هويان لي فميلا لي اذا عمل او فميلا ما يملسا سبايدر من عيدة كتر سنو ولي جي ساقون ما نقضه ولي جي هو يدك وحنو سيدال كي هويو Francisco Copino Marco Eden ku soo daray wuxuu yiri hadii aad ciidanka dalka indii kamid noqonayso ehelaa waliga ma noqonayso hadaa familkayga waa shacabka indii ay ga dad badan oo ehelaa Diyar Matin Haatale indii hanolato hanolato digeni nafteena indii nuurena indii hanolato hanolato Dan kan ani gigu ale, dan ke kali ihu biya. Nafto de kata. Wei tali. كل جنس كل خيبي ركع عينك لا يحتلي waayay wadoinka oo dhan waa nadiif hada wad hadal waan gali karnaa amarkaaga jiro in awalwalinaya sasac sasac dhaqaaq dhaqsada sacda ma xasugaysan dhaqsada dhaqaajiya gabar banaani kuma gacay loogu yaraa in magaca kugu yaraan rabaano magaca in ah siya ya leedada siya adu maxan badiya magacaaga in ah sida duu feeso ayuuna magacaagu ifaya pressure action aan shakra khiska dad damaysatay ma soconiyo wa bixinamo
مبتغى دواوده ما لبات تنبنا مدارس أسكري إياك حقك إيه أديك أنا حقا لقوكو سوية إن وضمات سنتاي وريا أديك حقه حقه عندك كان أمانك هذا سقى وسقط يا معنا ميا أنا هذا أمانك هذا سقى يا نكين مرك على داي سام خوي هاسكو دين دخ دخاخن وان نعبة هدخ دخاخن رعيتان كاد أني كسان لي مديد إنه ما حد سميس واكنا فيري المهسو بتبادي على وداي المي هو بتبادي سك بعدين ما حد سميس عدت كانت دش مساكين تم حسن أوجش برع دنو عنو كلا ودنا كينا حدان لقي خبن بابا إبر بروين أيوجي السنة يانا أني كنا أخذت هذا أوكي لي أيام نرسي صدت تد مودش فكر كودن تلي مر والبنا سيدنا يانو بابين يا مال والبو برع دي جوجان أركي أوكي لي أيام نقدر حيس ما فهمتي عندهم حد يرتانه دم شدي وقلم وصوت وكوعة لكن نكان نقطر وعني سفر دين مقلع باور كنا هو بيان كده عم دل نكان نقدر مستر معنا سيدا بنان انت نوشة وحلقة ربع هذا الكائن ويراد هوش هذا بناتو مركز أياد أمان متحسن إيسا هذه شغلة ويسكف ضد الكمبيوتر يدل فرداء أخبار نسوق بسا نكانو كلنا وينو مهم سرت برعدة وين كهلنا إن مدانا نكانو ليش يسوون ده بتاعنا هذا النوع يانكو هيا وأنا هول مهمة في جنو هاي مروة وربحين نقصوا قاردي إذا ماذا سردون في هندي أي واحد شيء إذا إنه وير لسوق هذا يو أخذ برادي سوق هذا يسوا تاسوا يدون يعني إنه كسي هذا يعقوب أو إنه جو كان تين كتشرة وحنا قرشين يا فريدي أو جميع حسب الله حبس قوني قيس الناس يعني قوار يسمى لكن محكمة ده أمر كما إيسا صابحين وقت قان نقوير سادر تيد بناديك كاقع عدصدي أوكي قوديك خاص كينو شيقين عارنتان ما هتسيد مروه عدسي كلام وانتا مروه يعقوب ان السكارة ولو كل مرة بقى وريسته ولي بقى انه قوى شرعيقا خلافه انه ما حد قال هذا هيركا ارى شرعيقا انا اوين انا كوكوما امين كرمودان الدكوستا مروة سردون كوودن كهندي ايو اشقايا واحد يقوني ايو الله بحينا معها لكن يساق وش عقوك ترسين اوكي دكوستا انا غيركا وكوفا صحايا بلس المدوني وودن كهندي إنه وحير لباتا سو قارتو وحيكا مرد سيسي يميلانكو يالا الله بغتيو وسارة دواحو بحنو يدك سو قاري مياتشرا هاوانا سو قارتا لي وحا يدنكو عمرين وينات سميسان وياتا لي السلام عليكم فرانسيس وانو غاني ان هذه ايمانيسا ولي بادي لكل ميس you
إيشك قرط ودا عيا يوم إيش تكسبه إنسان قرحو مو هاي كلتها خرحان هنا جوجين كرسي ذاديك وراني قهدا يسيد دين ويسان مقالة ذاني إنتو كنوا البوان بابينا يا اقرع سيفي عني اقرع يا كده اقرع اقرع مو هي كلها يعني قاعد اقرع ضد كان اني بتبادا يعني لا قام يا بيني بتبادا وان بابينا يا ما انت بومبايا يا انقرحينا يعني سدح مالين كدبنا وحان قرحينا يا كولكاتا سدح مالين وكوحكتنا وحان قرحينا يا دلهي تلي بندر برعد وحي يا بابولي اني بابولي ورق قادان تلي عيدن والبا ما بيجوك ولا ورقليني يا هوشن عنيك يقصي دا عنيك عياك هو القلية سيدو قرق سيها بدن عنا كنت قاية وات في عنتها تلي صليح برسوين لقيش كي أي واحد يا لان ستة مول ماشي لي رادو ستة مول نجية وياه صليح لابو خفت يا قاعد نقول دين برسوين كانوا كقادن لكن الله هذا واحد ما إيشن شيء مركم حاسة من النوشك أسكري لابو خفت صرتي قصة صار وياه tali ciidan kamina barista wadada ay ku soo jiraan go'doona weyn soo gaarayaan weyn soo socdaan tali dadkaas maxay leey dadka inay argagaxan ma doonaay hooshan anaga ku filan way ay tali يا مرومبا تلي مينوي كلا واحد بين قاعد تقول دقنو حن لقيا بكو كلا إني كجيران مالك البابيس وأنا هلا وزهرة أمر كوب عيا رخصة ويا تلي لكن ما هي شيء؟ ها تلي فيربل. مدة مسي. ها تلي. تلي شعب كنا مولك وان كسرنا خسرنا ما جري دونتو. هجاك. تلي عيدن كجتي كسر جران دب مو عليانا. نامده فانا قلنا وحنا كمدنا إذا ما ذوتنا كا أمني قوتنا كي شعب كنا مسؤوليته ده أنا جاي نصار أنت مركوا ما حي واحد كهاد ليسو لكن تلي ماشي عندك خرح ما نعيو خرح في يسك الله جساري هذا برع ده سو حرمنا قعنتي إن أكون دقنو مسنا عشر جوني أنا ودقنو سيدا أن هذا في يسك أن بام كوكو جرايو أيان برع ده كرسوني ده أنا وجرايا ويا تلي
أفضل فريدي وادنا إتقانين تيذا كالو حاذين شيقة بمباي قرح والبو كدع قفك كدن بيواعنك قفك لماعن تيذا كالو الدولد هندي وحن وشيقة انت آن حد السوق يستئين ايكو يران دونتو إن كبدا نانيقة آن جيسان دون هدي ولالكيقة يعقوب حبيبي سيدا اوغو تقسياه بدا ايقو سود ديوايان مدى سدح مالنا فرصد هيستين وانا تضوباتا ايا لبسا عدود إناد ولالكيقة ايسود دي سينا دانتين اكو جرتا حدا دا سود دينين عنا واحا اركو وابربوريا عدان او نحايا مالح إلهي إذن كيس هوق اي باد لكل ميسين مدنا حصوصنا دا وحا إذن سيي مدى تضوباتا ايا لبسا عدود هذا هو حي سوغرتي بقلت دواتن قفوت ان اي كخيلو ده قرح حكمانتا انت هذا كدب دبات ده غاردنتي اسكوك مرو نغرا له ارينتا قرشينين ددكاس واخوان قبو وين وانا كحمايتا وخا لوو تورتن استوديو اصل 24 او هذا نادر الجيسه دي سوار فريسه فرنسا دي كوستا بس انا كما هو ده شعب راينا رالي جليو اديك ادي هذا هو نحن كانينا درنتو هذا حنوك وحدري ما شعبك يدتك وحيلو بين حنوك هاني قبو وانتري ميمرو محايا يلي شعبك هالكا كنو ماذا يعني قبو وادتك ايجي مسؤوليات بانا ايجا سارن مايا مايا انت كبدا مدل قادنا دباتدان ياس مرو الرئيس الوزراء يقول حرايان كير دقصو مرو واحد رجيني يا يعقوب اللي سيدا ينادكو فكرين ما اود انت كبدا ناسيه سنن كان مرو واحدك بواحد هم بلاي سي يعقوب هدي لسيدا يودن كوينو هقاقي ومستقبل كحسلوني لقاري يو مايا موحي كلتا دانك سياسن ودن كينو حسلوني كدالنا يبالي شاك مايا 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 ما اودنا مدى سيان كورين نكا واسي دينينا انت كبدا خطر مدل قادنا كرنا نقا انك بخطرت الديار ومنهن waxaan ka balan qaadaya askartayda ku khaaska inaan u dirno banter ayaan xil saaraya faransa ay leeyeen kas bil aadan oo computer maahan tada kala maahan awl superhero na maahan walaalahay waa runtaa superhero maaha waa bil aadan caadi isagu laakiin superhero waxba kama yareystaa taas adigu aan saadigu mid baan ku sheegay marwo taariikhdu ma qorto oo kaliya guul mararka qaar koodna waa la guul dareystaa laakiin anagu waxaanu halay cadeymo ku saabsan ninka saalib la yiraahdo ninka magciisa waxa la yiraahdaa Saalim Rooda waxaana ka ganacsada fremiyada sabarka la galiya labada kun labada wuxuu aaday Aldeera wuxuuna la xiriiray qol yiraahda Xisbullah kadib shan bilood ayuu magaalada Aldeera joogay shaqo far badan oo ka qabtay kadib wuxuu aaday qaybta konfureed wuxuuna u aaday tababar si uu soo qaato labada kun shan tan wuxuu bilaabay nafsadaantiisa inuu asaga dadka tababaro waliba dadka siiya dad u soo dilaan wuxuu adeegsanayay lacag far badan dadka meesha joogaana kullu waa uu macni jir lacag ayuu si jiray dhamaantoodna way jeclaayeen hadda waxaa nagu waajibaa shuur barsaar inaan tagno ninkaasna aan kasoo wadano waxaan doonaa inaan kasoo meesano shuur barsaad inaan tagno ninkaasna aan kasoo kacsano waliba dadka soo joogan waxaan akhliga galeyni waa charlie taliye howlgal markaan ku jirno ciidankeena la ifnama inay muujiyaan looma baana waqti walba niyiddu ku hayo guushii inaan qaadi karno marhaba tali mar hadii aan niyiisano guushaas ma gaari kartaan niyad jab ayaa nagu dhicisa guushina ma gaarayno iyo hadafkaan leenahay kanaal noq tali diyaar ma tihiin aha tali indi hanolato hanolato naftani diigana indi hanolena abo telefoon kana ku dha waa laga dhacbo wax kale ta waayan ku dha asbaro wa security 3 daqiiqo ku dha ajaan seesta
Koreada, danta hafad kala wa ku guulay. Ah, ah Musa. Wa weere. Hadaay. Oraamli dhaamli dilali. Maxaa way? Wax la gedino ya maxaa dhacay? Maxaa mali istila maxaa dhac meeshan? Nahab wa. Ina wax ka tala oo mid aniga maxaa telefoonka qabsada ka saa. Wa baahan wa dibaa. Ah, ah, ah. Oraga la hora. Ya la hada. Oo soo qorna ga saaro. Shidee dhan wa ku war xidde. أمرك فلنت قرح يا بحيه عطالي عطالي إلهان كوداتي والله وحما أغي أو أكتايا هده وحما أغي تالي يا أمين مركو قلت بيها يا كويتين يا أمرك خرح يا بحية عطالي عطالي أنوح مي يا كتوغا عطالي عطالي مع سميرتا مع سميرتا عطالي عطلي عطلي هو كنتوغا يا امين وحماغي انكودا يا وحماغي وكرسانانا يا امين معجرة ها المسلمان ناينا المسلم نمناتي هنا عسابا لكن مسلمين واحد كغادي كرتد ملاك وداوريا وعيرة السماء ودن كان قوم والبوكونول
ودنك وي أول سميني مسلمين هذا كريستيان هذا عبادة وين المسلمين تبع شو قالوا كم هذا قالوا سير عياس الروالة عياس توريا وريا نوعه خلايا مسلمين دين تودي فرع ذكوا عيارة نوعه خلايا مسلمين نوشك تما برعدة ياتي ونوعه واحد دونيس شعبك والله بربر إبابة إنا تقيسته نوعه خلايا مسلمين مشي عناي أنا خوام كان كسوجي ده مش هيك كر لكن وحناي نين مواتنا خرنا ودن كان واحد لو بهيا شعب كونول أيقون دين فيرينين ودن كودو كلية أنا ودك علمان دين تمسلم كان واحد شيء كيسا نينك مسلم نمدي سوا على وقرنا يا إيمان كيسا مسلم كان واقيل لقنا بتهلا وأنا خيمايا الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد واخي ما يا واخ دريا عمودنا يا من انكدا يا اخي عن وحموق سالم امرك خرح يا بحي سؤال شو قدام بيسانكو ويدينا يا تاء مرك لكم ويدينا يا haddii aad su'aashayda iga jawaab weys xaalad waxaan ku gaarsiinayaa aad geerida iga barido amudane amudane atartib wa sheega amudane wax kasta wa sheega wax ma ka qariyay wa sheega wa sheega taliye ninkii isaga ahaa sirta waan ka soo saartay laba magac ayuu ii sheegay Amar Xasan iyo Samir Xasan tali labadaas qofood oo la magacaabay hadda diira ayay u guureen laakiin gacanta aan ku dhigno qof walba qarax ka dambeeya isla waqtigiiba gacanta ayaan ku soo dhigi karnaa waana macquul mar waa midanku weydiiyey diira meesha la yiraahdo ma safaarad baynu ku leenahay uu safiirino joogo inaan ogaadaan doonayaa wax waa waqti ma haysano hooshan aniga hala xil saaro yarkaada adigu fasax ma haysatid layne adagdagin fasax inta hore u sugeen ayaa Mumbai qarax ka dhacay fasax kale inta sugeen in magaalada Sir lagu magacaabo ayaa qarax ka dhacay marka aan ka hool kale ii fasax oo kaliya anaga waqti walba diyaar waxaan u nahay dalkeena iyo shacabkeena burcada inaan ka badbaadino gudigana amarkaas uu gudbiyo hadii diidan amarkoodan jibineyna hadii ogolaadaan waa sida loo baahanahay tali maxad ka leedahay wiliba adiga oraaliya bitir adiga meego hubtaana adiyad arintan aniga kaliya iguma koobna gudaha igala dhaxaysa gudigaas oo fasax soo bixinna kaliya go'aan ma gaari karo wax walba nidaam loo maro ayay leeyihiin mar waaniga waan la socdaa xukuumadda waxaysan amar ku bixin in lagu dhaqaaqo qalad inay tahay teeda kale waan la socdaa amar la'aan talaabo hadii aan qaadno dawladda inaysan garab nagu siinayn intaa waana sharci ma diidani mar waa xaqiiqda burcadan inay shacabka aqabad ay ku yihiin sida cudurka kansarka oo kale cudurka kansarka hadii loo baahan yahay in waddanka laga baabeeyo waa in jirada hoose laga jaraa anigana waxaan u baahanahay burcadan dunida oo dhan inaan ka safeeyo amarkaagu kaliya ayaan sugayaa marka marwo waxaan ka balan qaadayaa burcadan dunida oo dhan inaan ka ciribtiro kartidaada waan la dhacaa aniga gul ayaan ku rajaynayaa ma sanid marwo baantar haatali meeshaad hawlgalka u tagaysa waxaa kugu soo dhaweynayaan inaan saaxiibnahay oo la yidhaahdo Jingis ninkaana waa inaad iska warhaysaan waayah tali amniga hindiya aadan kugu hadlaynayaa igu hadlay amniga hindiya hindiya guulaysato kor hindiya are waxa kulgu diga ma boqotay bahlu baliya oo dadku ku taala halkaas ambriya bay u dhawdi dad badan baa degan adu wariga ma tagtay maya sabab sababtu halka hadda tagto waxa ka soo horbaxay laba gidaar gidaarka marka jirtay gudaha u gashana wad kulumaysay abidka kama soo baxay laakiin waxaan la taagan yahay alboorka inaan ka baxaan rabaa ha ha ana kugu soo socday markaan ku imanaya ka bixi bul baliyan baan ka soo baxaya mar walba ma garatay are Jangis maadiga ha wax walidoodu igu weyn ma jiro wax inano iga yaro shaajaan leeyna ma jiro
halka dhexe ku soo soco gaariga taagan alkasan isku arkayna waa adiga ila hadlaya lagu markay imiya ruuxa ma taa aragtida waa baqali waa su'aal wanaagsan laakiin wad la socotaa waqtigan indiya joogay dabeecadeedu sidan u baahayd warbaan uma aanan jeclayn inaan anuu meelaha ka soo muuqdo taana garo aa waa ku salaamay waa ku salaamay waa hubaal inaad la socoto shaqada aan halkan u nimay iyo danta aan magaalkan ka leenahay soo ma dhalinyaraadta adigu wax weyaan shaqadana dalab muhiima ayaa ahayd ana holan intaa ku jiray sakor bay igu dhacday inantayduna indiya ka soo socotaa dalxiis ahaan bay u soo socotaa kolka qaxwadan sokorta leh aan sii dhammaystintay sayman iyadu xaaleyma ogolaanayso mid kale inaan cabaylaa ay ka baxdo gaariguna wuu taagan wax walbana waa diyaar 35308 waa taarikada gaariga orod sii tag aniga inantayda ku imanana adiga ah ma adiga halkan waxa ka soo doontay suqbal hal daqiiqo si amale baburkan waa baburka leeyiri fuul si waadan idigeeso aniga dabagalkaaga halis ayuu igu yahay markaan ku baray aniga hay dabagalin iga jooji dabagalkanaad ilaa ay imikay dabahaysid maya maya halis ma jirto haddii wixii ka dambeeya aniga waxaan isku dayay halista inaan kaa saaro ku badbaadiyo iga jooji baan ku hadalkaaga aniga ima fahmaysid kumana fahmi doono ma fahantay imika askarta miyaan kuugu yadha mise waad iga tegaysaa imika waan kuu sheeg aniga ciidankan u yeedhayaa aa waa kan waa nimid yaa iyadu waa inantaydii moogtay anaa dhalay ziyaaba lada waa qof caano jaaska taqaana aabe kaale adiga ninkan meed garanaysaana ninkani waa nin halistiisa wataan ku yidhi hadda ka hor iskuulka la soo weerare asigana wuu yimi waxaan caadaa inuu meeshas ku sameeyey waybatahayba taas wuu cadday maxaa yeelay isagu waa banter waana dabagalaha ugu wanaagsan ciidamada raawa indiya namari namari namar dhaqaaji soo gal gaadhiga namar aan baxnay taliye ahaa gal adiguna siyaa jooji gaadhiga maxaa dhacayna ahwalba anigaa kuu sheegaya mudane jakis waqti badan ma haystaya laftayduba waqti badan ma hayo ziyaa dhaqaaq maxaa dhacay xaggee noo wadaa hadda taasi mid gacantiina ku jirta ma gacanteedu kuma jirto maxaad ka wadaa macnaha gaarigan ayaanu dabagelinaa ilaa meesha alla uu meeshu tago gaarigan yaa iska leh safaaradda dalkaanu jaarka nahay baa iska leh haddaba haddaba gaarigan waxaa saaran shafiiq radda safiirka safaaradda haysta xasan iyo walaaladii waa kuwa dalka yare jaarku nahay dhibaatada ku haya haddaan anigu khaldanayna ninkan la leeyahay shafiiq radda ciwaan cusub ayuu qaatay imika sida ay la tihi shafiiqna shaqooyinkan xunxun shacbiyad badan buu ku kasbadaa isagu ziyaad joogso goobtii ku habooneyd ayaanu nimi xasan reerkiisana waxaan filayaa inay aqal kan galaan qaabkay doonto ha noogu qaadato waa hubaal gurigaan inaan gelayno adiga haddaad doonayso waad bixi kartaa laakiin shaqooyinkaaga xunxun ha nagu soo dhex dareen ziyaa jooji adar istiji deganaan bantarow ciidanka diirkan ka shaqeeya ciidan hagaagsan maaha raggay dadka ka saaraan geddis
qaab kan u shaqeyno adiga si fiican ayaad u taqaanaa absida walwalka iyo walbahaarka intaba qaamuska lagu qoraa waxyaabaha soo kalena qaamuskayga lagu ma qoro aniga waa idin ka tagay siya birta ka ka dhaqaaj jooji gaariga waxaan lagu tagay jooji gaariga waa idin bariya modeliga dis maxaa qaldan waa fahmi laa gaariga joojiyo السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته والعمان وعليكم السلام ورحمة الله ورا شفيك هاي ولل ورا سيطة هدبا دباتا ما جرتا ماي ولل وحلا يقرينا هنا ماي وحول بدقوا ولل ولل سمير ولل كي يقير سميرو waa kana walaal shafiiq aan ku sheegay iska baro assalaamu alaykum wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh walaalka walaalka wax dhibaato ma ku haysta amma walaal shafiiq wax dhibaato ma jirta aan si kadis ayaan noogu timid run ahaantii yari sumha ku helay balishay waxaad qarinaysaa ma dhibaato ay jirto ii sheeg aniga xalinaya halkan waxaan u joogaa dibkiina in la xaliyo in run ahaantii xaaskayga tabsiim waxay rabtaa dhaqtar inay la kulanto maxaa yeelay waqtigeeda ayaa soo dhabaaday marka dhaqtar ayay rabtaa inay la kulanto waa garta arrintaas oo kaliya ayaa jirto waqti walba ulajeedkayga xaaskaaga oo la leedahay maaha tani muurqada isbitaalka ha mudane grasiya maxaa sidaan u sameynaysaa warqadda caafimaadka xaaskayga maxaa u gubtay warqadda masuuliyadda dawladdeenna waxay damaanad qaaday noloshaada iyo abnigaada marka si fiican ila soco ilaa shalay waxaad ahayd muwaadin indiya balse maanta samayn ma tihid adiga ogow aman wax la yidhaahna ma jiro tabasanna ma jirto weligiinna hindi ma noqonayaa la isku dhadhajin wariyaa ma fahmi okay khana nafs ma rabaa aniga wariyaa dokumentiya kale arrimaas ku saabsan haddii aad hayso baabi ma duunay wax cadinan laga helo karatuwa soo hadal bandalow ninka jankiisa baaita midna toona ma laha hadalkayga inaad fahanteen isku day howlaha aan hayna wuxuu ku shaqaleeyahay maaha meel uusan gaarsiinayn ayuu isgaarsiinayaa sirdoon ayuu iska dhigayaa bandalow yarkaadi bal adigu degnaa samee ninkan hadda aad ka hadlaysid dadka faalloonaysid ma taqaanaa adigu magaciisa dhabta ma taqaanaa adigu haa jankiis may waad qaldan tahay adigu magaciisa dhabta haddaba aan kuu sheegay waa fayrus khaan hore waad maqashaan malaynayaa fayrus khaan haa waa fayrus khaan oo hadda muxaad leedahay qarax walba u dhacaya isaga ayaa ka dambeeya mid haddaan kuu sheeganayo oo dhinaca siyaasadda aad xaggaa inaga dhigtaba ninka wax laga ogaan karayaa waa isaga dhibaatooyinka dhacayana ninka hagaya waa isaga iga raali noqo waxaan doonayaa arrinta aaba markaad ka soo dhammaato si qaasa inaan kuula hadlo fali hadhow kugu soo celiyo soo hadal dhegayso noloshaada waxaad ka damacsantahay oo dhan adiga ayaa go'aankeeda iska leh haddaad doontana ku guuldaraysa laakiin aniga aabbahay noloshaada ha ku soo dhex darin sababta oo aniga hooyaday mar walba way baqan jirtay cabsidii badneedna iyada wadna xanuun ayaa ku dhacay markaas kadibna wax walba way dhammaadeen noloshaasna inaan ku noolaado ma doonaayo ziya sanadahan dambe wax walba oo aniga aabba aan qabanayn waddanka dartii ayuun qabanayn magaciisana waxaa loo baahnaa inaad ku faanto oo aad tiraahdo waa aabbahay aniga waan ogahay waana la socdaa waddanka inuu muhiim yahay idinka dartiinna
aan anaga guryahayga u seexano erbootka markaa joogtay ayaan aniga ku fahmay maxay adiga aabay khatar ayaad ku tahay sidaas darteed ayaan aniga ku lahaa aabay ha ka dabaar maxay aabay intu adiga kula joogo dhibaatana kama hareeso teeda kale adiga waxaad qabaneysid waxaad ka shaqeynaysid ba adiga ay ku taala laakiin aniga ma doonayaa armaaga inaan anaga nagu soo lifaaqdid aniga hooyaday waan waayay aabbayna adiga dartayaan imika u weyn rabaa aabbay haddaan waayana aniga xaaladeeda way xumaanaysaa baleg imika aniga aabbay wax aqbaara kama hay saas darteed ayaan adiga imika ku weydiinayay adduunkan asigoo keliya ayaa ii jooga hadduu iga fogaadana keliga ayaan noqonaa Good afternoon. Uncle Idea, Sahara and Adin Wake. waan uga baahan aan cunayna dadka tijaarta ayaa isticmaala oo saxaraha ku nool ilaa hadda ma fahansanin nolosha wanaageeda balse ugu dambeynteed waxaan doonayaa nolol wanaag inaan ku noolaado soo soco walaal okay waad mahadsan tahay walaal shafiic muhiim ayay eed xaaskayga inay dhakhtarka aado maya may horan kuugu sheegay aniga halkan waxaan u joogaa dhibaatadiina inaan xalliyo thanks hadda laakiin wadaadeen waqtiyaadi ku socdo ordaha baxa ina keena walaal soo nama raacaysidna anaga maya kulil isma raaci karo shaqooyinka u sii wada laakiin aniga la'aantaada se ku baxnaa arya samir dagaalaan ku jirna dagaal markii lagu jirana hal qof oo keliya laga amar qaata waana aniga kuwa kalena aniga amarkayga jawaab fulsheen qof walba shaqadiisa qabyada ha dhammaysta hadhow waan isku imaahaynaa maxaa kugu dhacayna tali waxaan arkaa kuwan inay yihiin ciidanka safaaradda waana saddex qofood iyo xasan reerkiisa walaal baabuurka maad xawaaro ku wartan maxaad ku dhacay ukaada adiga waan soconaa walaal niyadaha iska dilin ninka weyn ninka yar inuu tixgeliya la rabaa taasna natiijadaad ku ogaanaysaa waa xeerka dagaalka u yaalla laa khilaafu waaye waan ogahay walaal midaas
قف والبود ننا جو وحو أردع وحيدا ولا وحو البقيو قاتا العق درتي إذا أنا وحو البقو سمعين كرا ديار صعو هروس صعو نيكو حبو قداو كل ميل اللي إلى لنا إيه وحل التاجي حليق عن طلبات قاعدة أوكي ليتس جو تليه هو كان سكتشوك كل اللي كان أكو فيهم صعور يا ترتيب صعو محاك اسمي ورص صعور يا قدا صعو بلنتين سوماني نات اسبتال اجيسان ميشان انت كنتين وام حين اي شيء ميشان ما تيلي هذا شيء تلي وان كبريا نكتي ذي هويدة ذي قدلين وحد ربط نيجي بسمه وان كبريا تلي اجر كذا يعني سا مركي يفسح حسي كذا بتال جستو اسكدا اسكدا وان كبريا اسكدا ولا لا اسبتال أم بحنا حنون كذينا أنا قاعد حلينا يو أنا قاعد حنون كذينا أنا قاعد حلينا يو هاي ما حبلا دعي الصعبة صافيري وريا ليك هوب كنت اكوجد فرتي اسعو
qalad kaan oo kale dambaha galin maxay la walaalkayga aqoon uma lihid waxa amr lagu soo siiyay inaan hawada idin dirbo adiga iyo walaalka waad dhimanaysaan adi kuma tahayna qorani qofkana iska daadi familkaaga meeshaan isaga taga socda horta horta laakin reer bangali ma tahayna muhiimadu waxay tahay hindiyana nahay horta meesha isaga taga socda socda maadiga ragu mar walba waa ay iskarabsadaan midkoodna midka kale ugu gurmada annaguna sirtoon ayaan waxaanu si niyo saafiya u leenahay indiya ha noolaato nafteenna iyo dhiiggeenna indiyaanu hurayna indiya ha noolaato ha noolaato imika ayaan ogaaday sababta uu Francis kugu bixiyay adiga banter shabeelka libaaxa haramcadka intaba adiga ayaa ka halis badan banter mudan iyo sankaa subaxna ardaysiisu waa arday macalinkana mudnaantiisa gooniya ayuu leeyahay ilo mari haddaba taliye war degdeg ah hadayna soo gaarayaa waxa uu sheegay daawadayaal dawladda daariyah askar ka tirsan ayaa qarax la laayay qaraxaasi ayaa saameyn aad u culus u geystay dawladda waxa ay tawayaan rag fara badan oo qaraxaasi uga geeriyooday waxa ayna sheegeen mas'uuliyadii wax laga wadaa sbadr haye atali bantan warbixinta soo kooban inaad siisaan doonayaan atali horta ma ogtaa madaxweynaha mareykanka iyo kan waqooyi kuuri waxay qorsheeyeen anigu bantan warbixinta soo kaliya ku weydiiyey muddo dhaweyd maan arag bantan marka sidaa darfay atali horta adigu waa dhadheelo sax bantan arimihiisa dhan shanti sano la soo dhaafay ilaa isbuucan asle laba duwadi ninkaasna waxa waa ninka kaliya ee mas'uuliyad iska saarin hooshas qabaa waa ku quraacsan kabacdina ninkaas arimihiisa sidee baad adigu uga hortagtay mayay mayay aan ku dhahay intaada kale meeshan walba la fulihay g b r s aa loo isticmaalaa laakiin ninkaas hool markiis fulihayna g b r s ma wato isla weynna kala yaabay asaga dhanbo qob adeeg waana koxmahay taas inaan ku dhaho laakiin annaga nidaamkaan raacnaa laakiin ninkaas nidaam maba raaco wixiis rabas iska sameeha adigu waxbaha ka fikirin bandal baan ku odhi dabagal ku samee isla imika shangar wax macluumaad ma laga hayaa maya mudan laakiin waa raadinoonaa waa inaad daqsa u raadisaa jawaabtan aan kaa helo waaya mudane
kikore boli bol kon bethai mon pathor kikore mujhi bol chokher jal laj ke to tarara kande bora bishade phire takano barun keno janina hat chhadina toke badhchi o karun ore আজ কে তো hadda kor ayaan kaala hadlay waxaan kugu yidhi noloshaad aniga aabbaha ku soo lifaaqin laakiin maxaad samaysay aniga keliya ayaa diga dhigtay oon ku barayaa aniga waxba ha ii sheegin waan ka xumahay islam mishinki ayaad ku soo noqotay laakiin aabbahay ayaan ku waayey ziya mala socotaa aniga aabbaha dartii inaan u soo laabtay waa run aabbaha wuu kaa fogooday laakiin ma uusan dhiman ee dalkiisa isagoo difaacaya ayuu shahiiday Venter amniga hindi ayaa kugu aamanay ogow sidoo kale waa inaad ku faantaa magaca aabbaha aabba waan kugu faana aabba waan kugu faana naam aniga aabbahay ayay iga fogeeyeen adigana ku dadaal inaysan cid kale aabbahood ka fogeynin waa inaad ciqaabtaa balan iga qaad যদি কথা দিই
দেবো সব কিছুই যা কিছু তোকে দেওয়া যায়। সারা রাত ধরে মায়া বন্দরে তোকে রাখবো আজ পাহারায়। দেশে হারা দিন স্বপ্নে রঙিন খোঁজে আবদারের মানে মায়াবী প্রহরার এই শহর একাকী অভিমানে। Bantal, mau naik sini aduku. Ah, tali uang mau naik sini. Mahal lagi. Atka aku lima mau naik sini be. Mahal kau lagi. Tali jangkir Allah untuk hari itu. Asyik ayam wata. Ishak, sebentar aku bana. Mission kan kini kita yang garbi usingkra. Mission kan mission fudud mah. Isodir, sana kanai. Kuhan raba. إنه إلى شقيه سيدو ورخ سيابا ويحي وانا دعيدو تاتاس ما سنة تلي بانتر تلي قلب السافي يانكو قولي اندي هنولات بيجين ينفتين نبا دالك انا انهورينا اندي هنولات هنولات اندي هنولات اندي صباح وناكسن انت وناكسن صباح وناكسن وناكسن داود يا فيلم كان داود عصباح وررسن وررسن استوديو اسود 24 تي في سبيدر استياري لو بس عادود كنت بوض بحيسا انت مسافر انا انا جماعه ايوا ادك كليغا ديرا بتجسا ديرا ها دير ما تري معنا بندر ها بندر قالي لمشي دائما قلقالي وسا انت انا دي جواب نور ثاني دغيسو ما كو دغيس هي دغيسو دغيسو تالي هرت اني شقدان واقبها لكن بندر هو حمل قبه هي لمشي دائما قلقالي وسا محجرة حال مران بتبادي امر كان اللي دي مارتا بس واي شقدان اسك دافا ساس دتا او لستلوي شقد واتس لوريك اديغا ها مرو انت لي انا بلان قاعد حاسكين قاعد يورب ان انت الحس انه عشان ما قال لك ان انت بارتا ما يهم قد حاسكي بلان تدا دورا استجادو ما بدك يسدي ودك سنه ادي دقله ما جرتو ملقبه هاي شق بندر ما يي ما هو بتاتا وهو ما قد ملقبه هاي هذا استاتا هاي بندل بان وعيا وحنا نشيغي عودسكي سين لديده اسغا بنتر بنتر ما يسود البره معناها انا ما يسود البره اه يسقوا هاي استانك او في انا شغل لا قوان كرينا ديت هاي بندر ما ساسيرين او تاسق ان في ام ما مكت اولا شقين كر ولا شقيها حد بلن واي لا شك ولي اه انا قوم سدا سندريميا لكن ادق مره دانا ادق تغي كرين وا ان قف كلا او ديديا او هوشا لا قبتا اسغا وحنا نشيغيا ان ادق ديداي سدا درت ما ما يتلي بس بس انت ان فيلان انا لا قبها اسغا ان في ام ما مكت هاي هوشن انا لا دمي هاي ميشن كان ميشن او هل استيس له وا لكن واسك قال حول بي هات هوش wa qabsaha igoo hal ayaan ku dhahay ya tali horta hoosan waajib waa in la qabto waa qabaha waana baxa bandar laakiin balan aan qaadi xaaskayga macnaha
balanta aan ka qaado oo Yurub aan u keenay haddii aniga waxi gaaran halawada haye yak haynaa iyada aniga tin joogi leen kaliya bix leeno waba oo gaab aniga inta si keenay ka badan waxa sarwa inaa sigu ciyaar nin caadi ahayn way laakin aqoonan leeyah makara ayaan ku dhahay GPRS ka aan furha waana daba gala balan way Spider-Man aan leeyahay aniga midada kale aqoonan leeyahay si walbada u ridna waxa soo qabaha intaad ku fakay way ahay waqtiga noqoto gacanta kugu soo dhiga balan way aniga Aku salami. Bentar. Ora hoy mentar. Wano ga jiba raskena digu so daba galaysa laakiin si aniga aqoontayda mid aad soo gaari karto ma. Hadda kor saadan Berlin anagoo joogna ayaad hadiyad ahaan igu siisay waan ogaa GPS ahaan inaad igu soo raacayso waan ogaa shaqadii waa maxay jira shaqadii waxay tahay waad la socotaa Soomaa aan markii hore baa ogaa meeshan wixii keenta cabsacabsi inay tahay laakiin ma kayela taas horror soo ful gaariga Samir iyo reerkiisa qari hore Mumbai ugu dhici jiray lug ay ku lahaayeen laakiin qaraxan dambe waxay lug ku leeyeen haba yaraatay ma jirto waa lagu eedeeyay oo kaliya dambina kuma lahan taas macquul ma ani ahantayda ma aaminsan midan inay dhacayso macna hore adiga dadkan macluumaadkoodu anaa soo baray waxaana soo ogaaday waxa soo dhan inay ayaga ku lug lahayn information kan qalad waa yaa Allah dib ina ugu celis ma fiicno hagaag isku day adiga ana ha adiga ma hadsanid aku salaamay iya aku salaaman ku dhaay maxajra macluumaad ma laga haymo intaan qof oo dad ese ku dhinteenna ii sheegba adan rabaa inaan ku weydiiyo aniga waxba ma ogi talee ee aamin runteeda waa talee walaalkaygu wuxuu dhahay kaliya ayaan sameeyay talee aniga qof nadiif ayaan ay wax dambina ma lihi markii aamin ka soo qaad walaalka inaan ay wixin ku dhex sameeyay marka si fiican ii dhageysaa daba okiyalaan gasho hadiid ahaanan ku sii aan saacadana fiiri beel maho ay wax maasuusata hadda maya moho in better muxuu sameynayaana ma jilacdo ay idil aniga kawiga si maxayel walaalkayga dartiisa ayaan aniga arintan u sameeyno marka digan hadda idilis waad idili kartaa idil ayaan ku dhahay tale noloshan waxba ima tareysa aniga dil tale maxaa ayaan wataa marka ii taxgila cusigeyga waan ku baryaa cadsi ah ay maxaas yahay ciishag ba codsigaada waxaa ka rabaa baladkeenna dib noogu celiso kadib
meesha nagu dil hadaad rabto baladkiina haatale dhulkeena hoo inaan ku dhimanayaan rabnaa dhulkeenaba kasoo aasaas mata balay i duumo dhammoogido haatale baladkeena ayaa rabnaa inaan ku dhimano markana ogolow cusigana inoo taxgeli tale amaye information kale ma laga soo saari karaa kan bas waxa hooshiro aad qabtay ayaan kaaga maad culinaya ma sanadte laakiin indi inaan u celin way sida ugu dhaqsiya badan waliba kan waa celiyeena suurtagal ma aha in hindiya loo celiyo maxaa yeelay shafiiq iyo ciidankiisu way raadinayaan ninka marka sidaan waa ka haynayaa ninkan hadaan isnaana meel kale geeyay halis ayaan gelinaa marka waan halka ku haynaa halis iyo waxaa sadigeentid aniga wadna xanuunan qaba lalaban way qabaheysa taasna shaqadeeda maahan bas waay dariiqinku imaadan ku dhaqaaspider u kaaday arrintan adi anigabana ma qusaydo waddankeena iyo amnigiisa ayuu qusaya maxaad ula jeedaan macnahaad waxaas yahay dadka in la hindi inaan sii dhaweeya amayey fiiri dadkan safarkooda adiga ayaan ku xilsaaray baasaboro feeg ayaad soo diyaarinaysaa ay ku safri lahayeen indiina ku tegi lahaayeen mas-uuliyaddaas adigaan dusha kaa saaray waa ogaa waaba ogaa wajigay inaad dhibsatay oo rabtid shaqo walba intay inaa aniga ii dartid ma samayhay waan ku baryaa spider ani dhegaysa anaga garab nasii haddaanad garab nasiin adigaba haddii i weydiisa cad ii mado ballan waayaan ku dhahay garab waa ku siihaa laakiin ballanaan qaaday ballankaas waxaan ka qaaday xaaskayga sanadka dambe yurub inaan u wadaay se yeela markaad laakiin kan haddii isqoslo horta ani duumay uu kacis bandar bandar guulan ku rijeena madee war yahay maxaa dhacana wax walba soo kay maaha samir iyo reerkiisa indiya inaanu celiyo ayaan rabaa hawshaasna hadda ayaa lagu guda jiraa saacan jangiisa duu noolaan lahaa wax walba way ii fududaan lahaayeen waxbaha ka baqin gabar saaxiibta ayaa jirta oo weliba airbordka joogtaa shayda ayaa leedahay arrimaha baasaboorkana iyadaa noo fududeynaysa taasna anigaa kaa hubaa ukaade mahadsanid shayda wax walba waa okay inta ka horeysana lambarka baasaboorada ayaan email ahaan ugu diraynaa mahadsanid ziya banter mahadsanid aniga markii hore aabbahay oo keliya ayaan wax ka codsan jiray waa markii ugu horreysay aan qof kale aniga wax ka codsanaayo ii tix kale codsigayga maxayla adigay ma dareensiinin inaan aniga keligee ahay taasna waan kaaga mahad celinayaa ilaa iyo hadda waxaad qabatay adiga hoos gacantaad qabataa laakiin aniga maskaxdan ka qabtaa waqti isima waqti ma hayo dhibka jiraanaka waaba ogahayba aniga hindi waxaa u noqaa adna hool oo sadci daragu guulaystay naga daayaaqay waxaan ha kuryan hooshaan adigoon ii qaban indi inaad u laabato walijeedkaada dadkan haddii aanan waddanka ku celin waxaad ogaanaysaa qorshaha buracday damacsanyihin inaana ka hortegi karin qarxan haddaan ka hortegi waayana hadhow ma helayo weji aan shacabkayga ugula hortago haatali samir iyo reerkiisa maanta ayaan deli kusoo celin rabaa
aad baad wanaag ilaa hadana amaan xasan gacantu kuma dhigin raacna kama hayo bandar talee arribaan markii aan qiibeeyay waxay aniga ila tahay in kalkataa qarax lagu baabii doonaa uu ka dhici doono sida darteed waa in yaquub la siidaaya si uu jawigu u dego waxba ka baqin talee hawshaana ku guud jiro waan kugu kalsoonahay ma seen talee maxayta buuqan oo era barka gudiisa ka taagan ii sheegba buuqan lama ogola la barka warbixin waxaan soo gaartay dad doonaya inay ku baxaan baasboorboon eenu ku tagaan India warbixintaasna soo gaartay xagee joogan diyaar des ku qoran yihiin hey shayda waad mahadsantahay sheeda akhbaartaad ila soo socodsiisay ay maxaa la soo sheegay waxay ii sheegtay shafiiq inuu airbodka nooga horeeyaba way adagtay dadkan sidaan diyaarad ku saari lahayn waa oga ani tan inay dhaceysa fikirkaada markii qaadiya dibkaad noo imaaday tayda haddii la yeelna taa ma dhicin maskaxda loo baahan yahay laakiin adiga waxaarta xoog ina wax ku xalisay ma aamusay maxnaaqi maxaa jiraan kaale aaway Zia, aan ku weydiiyey ma waxaa jirta diyaarad dari ilaa Bitruud u sabreyso? Haa, laba saac kadib ayay baxaysaa. Allora, waqti ayaan haysanaa gabadha saaxiibada. Waqti walba waa inaad la xiriirtaa ilaa dadka aan safarka la doonayno ay diyaaradda ka fuulayaan. Ha ka harin, safarkan adaan kugu haleynayaa. Waayay. Sidoo kale. waxaad u sheegaysaa safarka dilay inaysan baajinaynin iyada okay mahadsanid ciidanka safaaradda samir ayay baadi goob ku hayaan albarku way ka soo wayeen magaalka ayay checkpointi ka sameeyeen si ay gacanta ugu dhigaan wariya gamba gamba laakiin siya ma jirtaa wada aan wadadaan ahayn oo albarkana aan ku tegi karno maya wadda kale ma jirto wadda kale ma jirto soomaa wadda aan laamiga ka sameeyay isteerin kale ii banaa may oy agoglan waran nagtidan balka qaday dilin isaway spider soo ma fiicin waxyarka قبسه ميه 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 اه ميه ا
hambalyo wadambe inta adigoo bad qaba ayaa dalkaaga u laabane maadna soo kaama mudni wadankii aan ku noqday ka bacdii aan ku mahadceliya laakiin hadda may dali markaan ku laabano kuma arkay waan ku ogeeyay dadkan indii adiga ayaa geena xilkaas adigaan ku saaray dadkana sawa adimo wanta aqli gal ma aha maqul ma aha adii oo wadada lagu soo weerar ka bacdin nafsadeedu badadu wees baxdo macnaha hawada war wadadoo kaliima حتى ديارات قديرة هو معقول إن واحد لغوص إنه لكن ديارات دي صور على أتكلم أنت شهيد أي كل كيان لا مايم مايم مقدري أنا كنا مايم لما شد أي واحد أي واحد سنقطع نكتة ربعنا سو ورجي يرب تحديدا مايم أنا يطاف أنا كنا يدوم مدا هيجلين وأديكل وأديمها مايم مايم مكلاي لكن سنقرب كوسي هان هذا أقرب كلمة معقول من نقول انت هذه تاكريستان تاكريستان اه جي بارسك حقي كوما شقينا يا هذا شاهدا يا نوحول بنو قبتي انا هوشو نو فلوسي نينك امان هنا مقالك سيوجرا امان افر لبات ساعة قديدة هدي عن ودن كيغا دب يغسو علم وهي ودن كيغا خرح بذن ايا كدا عيا اسباد روحان رجيني انا اسفانتي بندر إدغي سنمر أنا قيدا الله أن لكن قفل بشكل جوني أسقطة أساس أتاهنا كل جان هل ويا قصعنا ودنا كم شقينا معنا ما أنتني ودنا كان أم نجيس إن أنصقنا له بعدي سنيدنا وحقودها إنتي هنولات ديجن انفتنن دلكن ان هورينا عندي هنولاتو هنولاتو قولوا عن سبايدر اسوقو ما اتسنت مع سلامه الله يدي حفظه بدر بودي بس كوان هاي مركي انا كان اوكي نكن خفان عيارين لعك مهلايو اسك اوغا ميتاس اه فهمت مو انا سي تشقيقان عيار يا بس ويا واس فان انا اوسيغا واس فان لو بدينا اذن داي اذن كنا واحد اذن شيغا نوال بشا قديسا قلو انا خبصدا اذن داي باح دمانتين باح ما عايد اذن ورصوع دا افير نصوع الله اذن بريا صوع دا هاتليك لو حناقا انا نكا واس فان محاي هورتات نكا سحب كيواي صعوري اذن مالا دوكات الصعود قنا طلي انا ساحب اسكبر قبل ان زيا قلب هناك سنوك سلامي زيا نكا نواسيدي ذوك العيدن كيندي ايكو ترسيني مقعي سنجد يا قصصنا اي امانين
horta walaalay mid aan ku sheego ninkaana uu jidid aniga nolosheeda waa iska ciyaar jiray maantana asa ay bedeleen ku dhasaan iga dhigay hoomalas ni gaarsiiyey saaxiib wax kale kuguma imaan information ayaan ka rabnaa walaal haya nina jira oo waddan kale ka imaaday waddankaas imaaday waxaas ku biiri tuugada aad diir la dhahay tuugadaas ku jira marka ninkaas warbixintaas inuu ku heeyaa waana heli oo hadda qofkaas cusub miyaa akhbaar iga hayda haatan مصباح حخ ها وكان امانك حسن على ذنبي انت لابد ان حكتها ومعينا امان نيكا ماشي لوغار كي وين انا معقول ما متس ما تصب ماشي من الروح جم جم هوشان اديك ايان كاي كلسونا ما حيله مسك حدا وي ديريدا برنامج كفنك اتهيد هدان كدو مالسنا كورن Hey, wanna kena ball. Yeah, so yeah, the yeah. Ticket, the match yeah. In the match. New place, new place. So. Yes. So good. Hey, I'm gonna leave my new Jamil. New Jamil. Match on the match. So nice. Hey, I do want to play match. Hey. So there. Nakena. dibata jirta bantar ilaala aman hasan inta aanu kaliye kumeeka waxyaabo kale qorsoon ayaa jira waynaan fiijignaana hadaba la socdo maxaa kish ka satay ya tali ilegeysa yaquub habib habsiga ayuu ku jira ilaa ay hada aman hasan waan hubaan in xisbiga ugu weyn inuu shir la leeyahay u meeshaan qolo kulmayo dalin yar shakiga haddii run yahay amaan xasan iyo ninka kale oo doonaya inuu la kulmo hal mar ayaan gacanta ku wada dhigeyna waana idin ka hubataa ee kaadiye ha bitter taliye hore mu muqash hal shay isoo halna fariiq ku qaado ma taasi ku xidhan tahay waan maqlay ma taasi ku xidhan tahay arintu arinta taas oo kale ku maxirna laakiin markan libaaxa ugu weyn aniga oo gacanta ka haya ayaan ku keenaya arinta hadaad hubto wasaaradda la hadlaya aniguna markaas waxaan ku amrayaa in yaquub la siidaayo waliba sida ugu dhaqsiyaha badan sharafta dalkeenna iyo dadkeennuba gacantaadi ku jiraan taliye igu hadlay godka masku ku jiro mar haddii aan gudaha u galo aniga oo madaxa ka haya ayaan balanka u soo baxayaa sharafta indiyana waa balan dibina u soo celiyo dadkan aan u waro السلام عليكم مضني وعليكم سلام اذا كان واحد ديار وين خرح انك الكتاك فليان امرك وكلي يا السقيا دد هوست او جير الدلي واي ما خرح وين كركتاك جيسكر هيا دا يا ولدك يا ولدك دمشق ده الى حد وين نوليهن دوله الهنديه انا قعدت كو هيسه ساعدنا وحي لقى وحي سر او غدوده كجري ان لاغ سو فغاي وحي كفايده ان ما جرتو قرشان وحو كدخيا اني اي اديق او كليا waa kubariyaan iidaad khayr u sheeg labadeed gacan xitaa isku maqalsoona sirtaan bixina aniga dawladda hindiya waxaan u sheegaa balanka ani ayaka aan wada galnay in ay hal maalin baxda haddana waxaa idin haartay 48 saacadood waana dhamaan rabaa waqtiga بريد الصباح دور كي تتوسع مركي كنت اجنت ولالك يعقوب حبيب هديه الهليكوبتر خاص او كصبح لو دياري وايه اجا هبرتي
وحائقو بلان ايه مقالة كاركتا ايه اقاقار كيدا دادكو كنولو ايدل كل قد هودو دينيك يعقوب سيلا بروان لدايا وليب الصبح وصيدو قرق سيها بلان اوكادي مروقو انقل دلنا القادة طلوه اسكو دو انا جينا ديفانتو وراي دادكا محبلان قادم بينو كاركتا كدا عاقر عدو كدا عاناك محاصر ماكرنا بليشك حدو قرح اسرع وحو ما ودنو كوراقا يعقوب بريئن لسو دايمي فانتي داود يا فيلم كان داود يا سامي واحد اللي قدر في الاستوديو اصل 24 تي في Oh, yeah.
siya togo togo ma hasugaysa togo togo ma hasugaysa togo togo ma wado siya magdin tiskata togo ay ku day togo adu way togo talabada dhisto ku taala kan bistolad hada dhimo طلي بريت يا حدودك قد بيسا واكنا ورخذي او كبحليت هديني واتا لكم انت انا جلس السعسي اوكي لواتو البحليه اللي ده ها طلي يا بنتل امان حسن بريد حدود ايين سو دافينيا كلديا مايا قف كلا يا لا سوده واي قف كلا هوغاميا اوغو وين حسب الله ايان ودا عبد الفريدي يا هاتلي افضل بهدي اتسوق بس حدود دد ودن كان كينتو ايدان كسر دون كين دي شرفتود قرب او قادني سادو كو دلا ولغا قوسنيا لكن هل مد باجرتا يعقوب سديد ارود بلا سي دينيا وحلن كا دونيا انت كهرنات كانت نكا وح ولبا كو قادتو وقت قنوه هو بلعب مي هاي تلي هيدي بادي غورا لي موبايل كاغا لابد موبايل بربوري وي تلي بوليس كدهرستان اني سنو سود دبقى العيان تلفونه دو بربوري ادني ادوا دو ما سنتا جوجو واجب كي ينقو تانيقا إلهك حفظه آمين ما كان هذا قصده سي سي كاميرا دا تلي واديار عيدنا حدود ديار ميا ها تلي حدود وين اد ود غريسا دد ايا غود برو انيس غودو من دوناي ما فهمت ايا تلي صعب
بنتل بنتل حقيت شوكتا هادقو هاتلي أي محاوضة قريبا حسن مدافع وضع التوس من نقدر أفتده وقت يعني هاي سفرة السوقية ورمي التوس سامس خاصة بانكو فيرني هيا هيا رالي نخو رالي نخو ريادة كوري هوسي إبارة قريبا أسوق بيتا أوتالي باور جوا حبة مسارنا. هيك. استأجر يا ذا. كان يدك ناصي بارا. هيا تلي. هاي هاي صاحبة كوينة وايا هي وابيحك رسومة ها ها هذا شبك ملاي قد كوكور ليت وانا ديار سدا ملاي بدنا كوسو بدانيكا غوردو نو ودتو هي ودان جيسي يس سيدات اديكو كوكو فضاتي هاوشني حدود مركا كو دوانه تلي وحان ارغني بارتان ادك ايدو لهايا ددكنا بسسكي ايا لغا دجي بورسوين كود والا باراي كوري هوس والو بار فكر ايغو سودش مركا كنديب نين عبد الرحيم رو دربل هيا نو وعي arintii saytahan ugu sharaxay isagana wuu fahmay wuuna ay ogolaaday markuu hadalkayga dhigay dadkiisu ugu tagay oo la kaashaday way is fahmeen arintana isaga ayaa ii fudeyay markaas waxa ka dambeeyna aniga ii ragii xuduudan ku soo gudbinay a
cabanaada waan kaaga mahadnaqayaa maxaad igu mahad celinaysaa dalkayga dirtiis nafsadeeda xataa waan hurayaa yes We'll be right back.